kulankan oo ujeedadiisu ahayd qorshaha diyaarinta hanaanka dib u heshiisinta qaybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka galmudug oo ay si wadajir ah u soo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo midda galmudug ayaa laga daafuray magaalada dhuusamare inta kulankani oo socdo oo dhan muddo laba maalin ah ayaa waxaa looga arinsa doonaa xogaha looga baahan yahay hanaanka loo marayo in la helo hanaan buuxa oo lagu heshiisiin karo bulshada soomaaliyeed dalka oo dhan oo wada qaato agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha galmudug ayaa sheegay in colaadda soo noqnoqotay ee galmudug ay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah si wax weeye dowlad goboleedyada hadeertaan aynu hormood u noqonno waxaan kaloo rabaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka xubnaha ka socda tiimkan meesha isugu yimid waa tiim aan isleeyahay khibrada ay leeyihiin iyo aqoontii waayaaragnimada ay u leeyihiin dowladda galmudug oo dhan waa tiim aan aada ugu kalsoonahay run ahaantii marka waxaan rabaa maskaxdoodii oo shaqaysa iyo fikirkii ay soo tuuraan iyo baahiyihii ugu mudnaayo ay soo gudbiyaan in haddee dowladda marka baahiyahaas la geeyo in marka donorsku ay budgetka qaybinayaan si equal ah ama si siman inaan loo qaybin oo ah hadba xaaladda meeshaas taagan ama baahiyuhu hadday kala badan yihiin ama ay kala mudan yihiin in baahiyahaas horta hore prioritiska loo badiyo agaasimaha waaxda isuduwaha ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhankiisa yiri ku midi qorshahaas oo ah qorsho midaysan in maamul goboleed kasta dadkiisa lagala tashado waxyaabaha aasaaska u ah qorshaha dib u heshiisiinta maamul goboleedkaas saan ognahay dadka soomaaliyeed way kala duruufo duwan yihiin oo khilaafaadka ka jira deegaanada way kala duwan yihiin sababaha keenana waa lagu kala duwan yahay waxyaabahii soo jireenka ahaa ama taariikhdii khilaafaadkaasna waa lagu kala duwan yahay dadka qaar beeraley weeye dadka qaar waa xoolo dhaqato dadka qaar deegaano iyo siraacaad kale ka jira marka si arrintaas deegaan kasta wax ku munaasabka a loo helo oo deegaan kale wax laga soo qaaday aan loo dul saarin baa waxay u timid fikraddan ah in dowlad goboleed kasta talo gaar ah oo hoose laga siiyo qorshaha qaranka ee dib u heshiisiinta ee asaga ku haboon zakariye cusmaan cabdizaki soomaali warbaahinta sit waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.